way dareemi karaan nin shalay lixaadkiisa qabay oo xoogsan jiray ayaan ahaa jiray maantan alxamdulillaah xooggii aan gacmaha wax ku qabsan jirina horta biraan ku wadaa markuu u horeyso lugui aan ku soconayna hal lugu iga maqan alxamdulillaah halkan waxaa ku nool xuseen mowlid xuseen oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba sanado tagay waxa uu ahaan jiray shaqsi shaqeysta oo lixaadkiisa uu dhammaystiran yahay balse muddo ka badan sanad hadda lixaadkiisa waa uu la'yahay isagoo weliba ubadkiisa u shaqaynaya ayuu waayey islamarkaana duruuf adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday maanta codsi waxay iga tahay lixaadkayga ma dhammaystirno dal ii dibid walaalaha muslimiinta ah si islaannimo ah soomaalinimo ah bili'aadanimo waxaa ku codsan lahay inay islaannimo igu kaalmeeyaan oo shaqo yar xataa ay awuuraan miis aan ku ganacsado ilmahan aan noloshooda wax aaga raadiyo xuseen mowlid xuseen waa aabaha shan caruur ii xaas leh ha yeeshee aan lixaadkiisu dhammaystirnayn nolosheeda gudaha cid ka warami karta male qofka wuxuu arkayaa anoo iska socdo oo iska faraxsan oo iska qoslaa oo iska arkaya laakiin baahida dhabta ee gudaheeda wax ka guuxayo mid yar ma ah wax mar walba waxaan dhihi sheedaanka wuxuu ugu dhahaa hadda lugaa kaa go-day maxaa qabsan kartaa maxaa tari kartaa laakiin alxamdulillah waxaan dhahaa wax walba waa qadar ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay qadartiisana waa ku qanacsanahay ma ahan dhibane dhulyaal ah laakiin uma dhaqdhaqaaqi karo reerkiisa oo waa dan yar duruufta dhul dhigtay xaaladda idinkaga muuqata aawadeed caruurteeda shan waaye saddex gabar iyo labo wiil waaye hadda laba ila joogta saddexda kale waxbarashay jiraan waxbarashadooda xataa waxa waaye bil mar iskoolku waa laga soo racdeena mar dugsiga waa laga soo racdeena nolosheeda saas waay oo qarsoon ku dhowaad sanad iyo bilo ka hor waxa uu ahaa shaqsi lixaadkiisa qabaa oo u soo maalin dhicin jiray quudka ay cuni lahaayeen reerka wallaahi marba marxalada iska soo martay alxamdulilaahi waa dareemi kartaa nin shalay lixaadkiisa qabay oo subaxdii gurigiis ka baxa oo joornaati raasado oo gurigiis kusoo laabto ayaan ahaa jiray laakiin maanta alxamdulilaah biraan iskaga socdaa waxa waaye waa adiga nolosha waa iska adag tahay oo shaxaad iyo inaa qof wacdo ma ogiyo hadda si kaloo maanta aan nolosha aan ku maareeyo habeeraatee ma laha inaa kalsan t v aa soo horfadhiisto waxaa igu kalaftay danta ilmaha caruurteeda anigana qof xanuunsana ahaayoo hadda wadnaha liiga hayaa oo takhtar wadnaha u baahanahay ducda kale xuseen ayaa iiga warramay waxaa sababta u ahaa in laga jaro mid ka mid ah lugtiisa kadib markii uu ka soo dhacay dabaq saddex biyaano ah oo uu ka shaqeynaya dhismihiisa alxamdulillah maalin maalmaha ka mid ayaa anoo dabaq saddex biyaano saaran ayaa dhismihii ka soo dhacay dhicitaankii aa soo dhacay ayaa lugtan midigta ah dhaawac iga gaaray alxamdulillah dhaawacii markii iga gaaray in badan waa lala tacaalay laakiin markii ugu dambeysay wuxuu ugu noqday nabar cudur majatoma lahay oo kansarka ka mid ah alxamdulillah lugtina sidii aa loo gooyey ilaa yowmina hadana lugta waa alxamdulillah waa iga go-an tahay oo ilaa hadda xanuun baa ku dambeeyo waa kaasaa sidaas waa ugu dambeyn aabe xuseen mowliid ayaa ka codsaday shacabka soomaaliyeed garab iyo gacan inay u fidiyaan maadaama marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso xaaladda qoyska marka walaalaha muslimiinta adal iyo dibad waxaa codsan lahaa inay isoo kaalmeeyaan magacayga waxaa waaye xuseen mowliid xuseen lambarkaygana furaha waa 8-16-15-15 intaasaa ka codsan lahaa walaalaha muslimiinta ah bili aadannimo soomaalinimo muslimnimo inay igu kaalmeeyaan cabduqaadir maxamed kalsa tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed